لان حتي غرهوا انت البحر دول كلوردغو وي امي كمرايس خير حتا غديها انت لو سو كلو ان معلومات كي اي لوجيستيكس كي اي ترانسبورتيشن سيستمز كي اي تكديده ان لا بلوغريو او ماركاي اوو سهلنتي حتا بزنس كا اكريمنتد اي جليسو سدا نيكان كولميه لا قبتي لا شيغيو وربحنتنا حتي رسمي تحي إن الربع إن حتى لقام بتحابير دين عاصو إيه بسنس كي لقى دودو أو أما هل لقى حد حدو أما هل لو هنشوف أما هل لو شلاسية يعني أوبريشن كو مرة حتى إن مرتي لقى دي قلنا لوك إن أنا وحبا إيمان أي مرة استشاك ديو شخصيات إن قد هي سومال لان يسوق ليان كشقين يا إني سومال لان بسنس كي دي وحيا ليان إن سيوا دين على لوجيستيكس كي ترانسبورتيشن مركي حالك عم مرة سو سومال لأنني ما حلاوته ووحا سوماليا كقصو حضا إيه إلا الشباب ما أنت هاي كفاني سو أنك على سعانوت قبصرنا يوهو سي أبنا أي أوليهين مقراني سعانك أبطو كيحسنا واحد اندافي نوراي عبدي فتاح وربحين عاقبة لبنك سي شركي ودن بيسي شباب أي كوية لطي ماشا ليلة تشليب ولغا دوباي أمركها أي شيغان إني قبصتين لاسعانوت كنفعنين إن عرشي باتروليوم كان أي سكوير كريان وواحد ذبولي نكا أقابل سان سومالان شباب على كارلي مركا تقال كان هو تقال رنتي للسوق الشيء أو سو هناك سلو سو درسي أو إن يعني تفطيران ودين أول بالي مركا عبد فتاحو ما إنه مريكا يو تايوان يو حاسيو حويدي سنو أيا سومالان أطلع مثل سومال لان اني اوبريشن اي كهور تكتو ان مقرانا يسا كذا فدن لربين لوجيست اما حقر دامدن لربين لوجيستو اوبريشن كامل لامدا اني مقرانا يسا كشوهي ده سوماليا تتقسم هيساتو او اي سيدان كوشيغي اي كوحني وحو يباهين مالقلين بيباهين موصر ديواتا دا وقوين اوتن كوكو سمي وحو حدق نديب وحدق and waan taraabtay lacagtii oo yani you don't want to spend any penny barka operationada kale soo waayna dad waxaad u baahantay inaad kharash lacag kharash kareyso oo jeeb ka furto oo maxaa ku raad dad ka sameysto Soomaaliya dad ka sameysto macluumaad ka kusiyo information kusiyo oo ku lobby kareya Soomaalida dhexdeeda Soomaali dad wax isku amaa dad kale interest kale tan farabadan oo nooc walba leh yugo aan yugo marka إن هاد يد اللفت يد هالكنا يروح يلدو كهذا إيمانه سو كبروا ده بطلان يو لاس عنو ديو وحكي كسر رجلا كوف إن هاد قرشياش هالك لقاسو ويرر يو أدمال جلسوا يو إما كسمال لواحد متى إن يتحيون مت يدوني إسكو مشغول صن أو إن لو كنوا هوستون إيجس لكن إن ما كرنا الساعة أي ديسك سميسو دولماتي ديسك لدي لكريا ان ارمانا كوشيغيو او مغرا سبناكو ايمكا فور اكزامبل تن ادغولو هيت ان شباب وحي كوفاني سين لا سانت قبسدانو كلي دين سو بانديغا مبايت ان سو مرتين سو دولت شمال لامباي دو يدو كاتستو وتر لوك ذيس از ذا فاكت ميتشرتو عيد كادلي سام ميتشرت انو با كادلينا وحا لو وح دولتن اوبريشن او اي سو بانديغيس تنيو دودي كان كو كلا سيستم كو رقم والله ودو واحد كاستا امسنا سيدو امكا واحد لخري ما نتو حل انه حل لنين نها وسردون الصومالي هايو مصطفى عجب وسو كوما كدما هرجيس كو دوفي قالو قبطي هاد منينكي ميلا سيداي مي خري هي سيداي ولا ما قال جلين بالله اوغ دار سيداي ها امكا وحان داوني فيديو ان داوني ان خولهي نولا ee Ethiopia inooga iman jiray dekedda barbaro laga dhoofin jiray ee suuqyada Hargeysa lagu iibin jiray maxaa ku leh Soomaaliland in laga duway already oo already market kale oo in laga dhinac furay oo aan isleeyahay hadalkan Cabdi Fattaax uu siinayay imika
ninkan odayga loo soo diray logistics hadlaya ma maqayaa qorsheyaal hayn kaas ah ah sidii baa hadlaya aradino ma maqayo ma maqayo marka waxaan ku leeyahay yani Cabdi Fatax oo in de wax operation oo noocaas ah oo ay dawladdu ku jirtaa demetrio waxa dadka sheegtay when the chinia I'm going to bring him back up in no muqdo dadka la tusaya wayo sidoo kale ma maqlay ninka la oran jiray Aladdin ma lagu dajinayaa ma garad soo qabso ariga kooska isma maqlaysan oo hadal gartan midkii weyn dhigo marka hoos ugu actual biday karo marka sidii weyn dhigo sala انت سعيد صلى الله عليه وسلم حربينا الكويتي ارتو وربحنتها دبا دقي سنة عاو واحدة ما كافة ايدي ما شاء الله that's good نيو هو عتفتاها وحاجرة وربحنا دا سعيد وصوفو لي وحاجرة وربحنا بدنا وانا اخلي رمتي كوميتشران عالدين من المغلس انيقا ها ها كسعة انيقا ما المغلس عايدين عالدين ها المغلس ما المغلس ها yes hold ah si ku soo soo shaalay ku soo soo shaashid waxay hayd Soomaaliland in sidoo sheegay garabdan ma soo bandhigto ee dadka wax yeelaynaya ma soo bandhigto dadka hagaajinaya ma soo bandhigto cid kasto qabta ma soo xitaa businesska Cabdi Fatax saaxda Cali Shiree waan arkay inuu yiri wax dagaalkani wax uu yeelay businesska maru hadlaye iyo laha cashuurti waxaan dalbanay dadka in lacagteeda nolosi qatimo laakiin in hagar daamada intan leeg ee jigjiga ka socota jigjiga ka socota in lagu mujahabiyo Soomaaliland businesskeeda oo wixii inooga imin jiray Itoobiya xoolahi noola ma garanaysaa laga duugo iyada lafteedu waa big indictment bay xukuumadda ku tahay waayo xukuumaddu waxay ahayd Itoobiya inay kala hadasho trade bay noola leen Itoobiya garaas bay noola leen in waxu intelligence-ka qayb ka mid ah bay tahay inaad barato garayso businesskaaga businesskaaga inaad barato karayso oo ilaashato de qayb ka mid ah intelligence iyo shaqada dawladda iyo siba foreign services ku inay waxyaabaha ay inay ka shaqeeyaan soo bandhigan iyo kuwa customs iyo excise ka marti cashuuraha de ay arrintan taabanaysa inay arrimahan soo bandhigan oo yani ninka maanta wax weeyaan dekadaadii international ka rabo inuu xiro baa mushtarkaagi xoolaha noola xiro si siyaasada iyo si diblomaatiga iyo si qabiila iyo si shabaab intaba kugula dagaalamo waan iska fadhiyaya halgeysa oo ilka waaweyn baan soo dhigay Cabdi Fatax intee lag bay soconaysa sheekadani bay kula tahay Nuura qofka isaga jawaabaysa Nuura gaad ma Cabdi Fatax ku socda su'aal bes ku taalay lisfiin aan ku dhigay ku socda aad dhageystay ka hadh ka hadh salaam ma nuraana fana ku qosayso nuurayada idiiba aad loo arkaa moogti aad ugu dalku waa nuuro xitaa aan ku argeysiyada lagu xadaya waxa weeyaan aan horta su'aalaha aad muhiim u ah weeyaan waxan aad uga helay horta Cabdi Fatax oo yiri Mareykanku markuu barnaamijka difaaca saxiixa ayo 885 billion I believe he said BE billion ayuu na siinayaa su'aashu imikeena weydiiyey waxa ka muhiimsan su'aasha uu mutawin Saciid weydiiyey in Mareykanku in Mareykanku inuu soo deeyo barbaraade muhiim u tahay laakiin waxa ka muhiimsan geeska ay u deganeeyay strategically waa ogtimidaatooyinka ka taagan haddii la argagixisaa tahay in haddii mid colaado sokeeya tahay haddii mid dhexdeeni Soomaaliyaano siyaasad ahaan aad ogtiin halka la kala taagay ay tahay haddii taydina dagaalka dhinaca espionage-ka ee ka bilaabay Soomaalida jaar bikamin much more advanced haddii kale char qaadayaan haddii dagaal dhinaca dhaqaalaha tahay waa su'aal shaas ayaa ka muhiimsan anigu basically ra'yigayga international relations ka waxa ka horeysa inaad foundation ka gurigu aasaas ku ka dhismaa noqtay
nabadgelyo dalka iyo dhaqaalaha iyo midnimada iyo siyaasadda oo la stabilize gareeyo ama la dejiyo. Basically that's what I believe. But waxaan moodaa Somaliland ee waliba buluug ka imika joogay isaabada raaliga ahaynta taageersanay anigu waxay aaminsan yihiin oo wadaysii is the dollar sign any kind ama imaaraadka ha ahaato ama xamar ha ahaato xasan sheekh ama maraykanka ha ahaato ama taiwan oo kobaada urguuro kaba keenaysa ha ahaato it's a very very despicable in aanu qofku gondihiisa dhibaatada iyo caraawada xitaa argagicisay ayaa wadankeeni hataa ka taagan iminka weyn wadaognay there is no shy about it buray joogaan berberay joogaan hargeysay joogaan sirdoonkii qaar ka mid a inaga magula jiraa baxaa wa dhici karta waxaan idinka sheekaynaya sheeko and it's a true story I mean, I don't fabricate stories wallahi billahi waxaad ka dhacday magaalada hargeysa nin todoba nin oo maraykanka minnesota mar lagu qabsaday argagixiso ilaa sideed inay ahaayeen baan umalaynayaa well known story oo argagixis ahaan loo qabsaday waxaa ku jiray nin reer somaliland ah qaar kale mayna ku jireen baa dhici karta lakiin anigu personally faamiligooda nin baan ka garanayaa ninkii waa la qabtay markii la qabtay ee uu xabsiga u dhamaaday maraykanka deportation baa loo sameeyey gaas marka waliba deportation lagu sameeyey they don't just let you go like that waxay bilaabeen inay ninkii maraykanka sirdoonkoodu ay dabagalaanay ilaaliyaan yani they to track him down what he does xamar baa laga dejiyey dowladda xamar baa loo dhiibay wallaahi alcadiin been idinma sheegay wallaahi alcadiin ninkii waa lasoo dhoofiyey magaalada hargeysaa la keenay madaxtooyada hargeysaa la keenay yani the guy was related hiwangste dadkan hormuudle iyo telecommunicationka somaliland somted telesom ayaa xidid iyo ar waxaan ku yidhi dhawooda waa laga maray he is free like a bird magaalada hargeysu jooga this guy was waxa weeyaan well known in argagixiso waana la protect gareeyey marka markuu systemraadkaaba masaajida ka qudbadayo soomaa absolutely markaad systemkeenu walaala marka bal eeg yani realityga waa inaynu eegna moogtay like ree somaliland hota haddaan runta laysu sheegin waxba ma hagaagayaan ama china waxayna siiso ama ingiriiska waxayna siiyo ama xasan sheeku xoogaha inoo laabo the bottom line is waa inaynu nabadgelyada dalkeena iyo ilaalintiisa iyo xuduudaheena iyo immigrationkeena iyo dhaqaalaheena iyo siyaasadeena aynu daacad ka ahaana inaynu hagaajino haddii koba uu ninnin xidir la noqdo ama ninnin personal interest la yeesho oo banking informationka ay dee dhaqaalahooda leeyihiin aynu systemka caynkaas ee corruptirka ah ku shaqayno aanay law and orderku aanay shaqaynaynin jannadii haddii albaabkeena looga furo we will never ever settle nabadgelyana heliba mayno because cadow kasta ayaa inoogu soo dhex dhuumanaya iminkana way jirtaa berberay joogaan sidaa iminka anigula dhaala qabto ta wax lagu haysta garan maayo kumala dambaabi karo laakiin waxaan u arkaa qof binaamiyo la qabtay in personal informationkiisa la sheergareeyo isagoon maxkamada cadaalada aan la saarin oo aan dembi lagu helin anigu ay jasiida sanada corrupted system laakiin haddii lagu helilaa dembi oo la ogaanla inay dadkaasi ama isbiyaanaasha ahaadaan ama argagixisada dalkeena qaran ahaan ay kasoo horjeedi lahaayeen 100% waa support garaynaya in gudaha la xiro informationkooda lasii daayo dadkana loo sheego cadaaladdu waxay ka bilaabantaa siciid oo eeg waxba inaan ku wareegin weligeenba wixii doonahay maalin walba kurmiye iyo gruubkiisa whatsappka ayay wada samaystay suti gaashaan mashruuc bay soo qaadanayaan waxay odhanayaan maraykanka maanta waxayna siinaya taiwan baa waxay noo soo wadaa la yidhi ilaahay idankiima jannada albaabkayna looga furo haddaynaan dadka reer somaliland wada degan aynaan walaalaynin dadka xunna aynaan farta ku fiiqin in kolba nin la yidhahdo hebel weynanbaa hebel ka qabo lasoo kaxeeyo argagixisa oo argeysiya burco la keenana aynaan joojin immigration systemkeenuna aanu si saxa u shaqaynin aanu qof walba anigana ha ahaatee anigu magaalada hargeysa ku dhashay aan loogu dabaqin oon cadaalada shiinumayn sidaa weriyan doonaa jawaabti wataa siciida waa mahadsanta waa jawaab qurux badan nagala waad mahadsan tahay waa runtaa horta anigu dad badan a ogahay
cabsida mareykanka ku xiran argixiso loo haysto reer Somaliland reer awdala reer argixisada qaarkood xasiyo dhaadheer loo jaray inta badan qaabka ay u dhaqmaan baasub ubadkiis isaga maaha isaga xabsiga ku jiraaba ubadkiis dalka mareykanka ma bixi karaan baasaboorada ubadkiis waa laga qaadaa xaaskiis waa laga qaadaa they cannot go anywhere haddaad aragto qof argixisa weliga xabsiyada westranka ku jiray oo hadhow free pass helo meel kasta oo ka dhacay qofkaas waa qof cooperation ogolaaday xabsi 20 sano laga yaabaa in loo jaro la dhaado 10 sano kusoo dhaweyso markay u hanjabiyaan hore ama 20 kaaga dhigaynaa ama 10 ka aqbal laakiin you have to cooperate tobankaasna ad ku jirtaa annaga gacanta ku hayn aad uga hayso waa inaad information siisaa hadhow dibadda markaad u baxdinna everything you have to report to us ninka markaas sababta loo soo dhaweynayo ama Puntland ama Somaliland ama Soomaaliya sidan intalaga loogu soo dhaweynayo he already magaratay ciid baa la shaqeynaysa oo cooperation gunigaas sameeyey haddii aanan dalka joogan aanu ninka koob shaxa meel uu ka cabiyo loo fariisteen kulliga fariisilaa sida baarad baaladaga yaacdaga yaacilaa that guys magaratay you just inta arigixisa loogu soo magaratay ayar lagu soo daayay haddana it's not easy in aad magaratay sida lagu soo dhaweyn that guy probably cooperation buqat and Ahmed Guray shirka hore ameeshan ku ogaaday nimankan inay aad u dareenayaan goolka awdo leftarkiisa nimanka shabaab hoolka lagu qabanayo shirka ay ku qabteen wuxuu ahaa hoolka Ahmed Guray la dhahdo ahaa Ahmed Guray wuu baxeen waxay meesha ka sheegeen meesha inay taariikhda Ahmed Guray ee gobolka awdo la Ethiopia ay dib soo noolaynayaan oo ay u tahay magaratay waxay ku daydaan waxyaabo badan buu marka ay ka hadlayeen warbixinta aan hayo TV-yada dalka mid kamida ayaa laga sii daayay markaan warbixinta saa u qarceen dabca way ku qarceen wayna sii daayeen doctor bal in record laga reebo umadda ciid magaalada ay gaarayso marka anyway then information kaasina kaas u ahaa intaas ka dhigan Somaliland saashi Somaliland maxay de horta Mareykanku umbaynu sugnayn inay badbaadiyo inagu ma inaan badbaadin karin oo dee dalka aan laga in ma garatay khataraha inagu sameynayn inagu arkayn dinyo siyaabo badan baa jira inay aqoon la'aan iyo farsamo xumo tahay horta corruption is definitely part of it I know Rashekti yes 100% sure we know that laakiin aamnigo kala marka ay noqoto dawcan Mareykanka hadii ma garatay waa dowlad weyn qaab yar oo farsamooyin aynaan dee weli cilmigeenu una gaadhin inaguna dad iska shicibayno halka joogna laakiin ma garatay aad iyo aad sneak waa ay adeegsadaan meesha ay rabaan ama danta ay kaleeyihiin tusaale ahaan Somaliland oo kale waxa laga yaabaa khataraho dhanba lagu cabsi gelinayo ka dambeynayaan hadhow loo odhanayo haye waxaan dhanba kugu soo beegan kan waa adiga arkay kan waa adiga arkay kan waa adiga arkay cid kale haddii ku badbaadinaysa waa aniga sign agreement ka sign hada that's possible very likely will be marka we don't know yet magaratay in Somaliland hadii Mareykanka la heshiiso guul weyn weyn adduunka ma aragtay whatever inaga Soomaaliya ka tirsan inaga waxay doonaan iyaga hayno sheegtaan inaguna teenan isku wadaan ayaga la tooday laakiin wax badan baa halka inooga soo kordhaya waanan ayagayna hadii ay iyaga suurtageli weydo oo magaratay iyaga la heli waayo dabcan waa inaad resources kaaga iyo aqoontaada iyo dadkani waa inay maareeyaan marka wax badan ay keeni karaan chaaris baa anigu maanta aan isii laakiin siida waxaan Cabdi Fataax su'aal baan ka weydiinayaa xaggaas basically cadaanka intaad ka taqaano ama dadkeena qurbaha inta badan joogay ama la dhaqday cadaanka markay doonayaan inay lacagtooda meel geliyaan ama ay doonayaan interest exchange in a dal ama group of people la yeeshaan kayaguna inaan baa ka weyn number one meeshaana research bay ku sameeyaan khasaare iyo faa'iido waxay ku leedahay waxay eegaan stability-ga meesha deganaanshaha siyaasadda nabadgelyada you name it they don't just jump to the maaha sida soomaalida oo kale dad emotion ku shaqeeya waa dad studies iyo logically u shaqeeya sidaynu ognahay weliba de markaynu ka hadlayna Mareykanka oo ah empowerka dunida marka ma kula tahay Somaliland maanta xaaladda ay marayso siyaasad ahaan siday u kala burbursan tahay dagaalada sokeeye dagaalada ka socda bariga yacnihi
مقولات هاي دولة مريكان كو إلي وحكسو قليا كبريه وحكا قبح دولة سومالي لان سميسكو آمين كرتا ملغا يا بين دولة صدحات في United Arab Emirates أو كلي through them is an وانا عيدا مدى متسطين فلايدا معلو شدو شغيستا ياشا إلي استعمالان هكي اي يولن بكوز حمرو إيكا قاري ودوكتاي ويومي سومالي دين الددى قالي هنو شرادين عن لغدر قرين كرين وحاسو دان هستوريكلي يتشغرال في قمر كلا ايغو يسو مالان حالة دينو ماكا هكا اي مان تمر ايسو مكولاتي إلي كودي هل كران سواشا هي نورا يسال ازمي والا horta ina interest ku kabadan yahay markasta waxa ay noo ka faa'iideyno marka la soo bordhigo in inagoo ni i'tiraaf haysan inagoo dowlad yar ah ama dad yar ah in whatever resources de matiyudi no yala oo magaratay aynaan jir waxa kale haatee aynu meesha inagoo ku haynay value ino yeleyno waxa weeyeen location ka jeeyo strategic inu ku naalo uun ay tahay iyo nimanka Chinese ka demokrat markii weligeen meesha weyn ku noolay weyn ku naalay laakiin nimanka Chinese ka geeska Afrika yimid oo inay naga dhigeen meel oo magarad tool magarad ay nimanka Mareykanka kuna kula dagaalami karaan isleeyihiin de dagaalkaas uu malaha weyn soo galay as very likely marka dantooda markastiba 100% ama 100% ka badan waxa aynu inagu ka helayno ayagu ka helayaan ayaa aad iyo aad iyo aad uga badan in haggan qiimeynta yas iyagu waa ku yimiday in xubno badan oo dalka shacabka guudisa ugu dhex jiro information ku kuma yara oo de adduunka dhan bay badara oo yihiin weliba specifically geeska Afrika meelaha aadka uu ku ruuxaysadiisu aadka ay la socdaan ka mid yahay Africom oo Africa oo dhan maamushaba Djibouti oo intan loo jirtay degen marka detail bay ogihiin waxa ka socda Soomaaliland gudaha ama ha noqoto doorashooyinka ama qaabka ay qabaliga aynu umadeenu u sameysan tahay oo very fragile in waxa Soomaaliland ay ku doodayso nuray waxa weeyaan in anagu this is not us Soomaaliland waxay nabadahayd 27 sano oo magaratay aanu soo dhisnay dawlad iyo dad midaysan oo nabad ku waara geeska Afrikaana kula waaray waxa maanta Soomaaliland ka dhacaya waxa weeyaan qas dibadda ka yimiday oo lagu abuuray meeshii aan ugu jilicsanayn ee reeraha iyo aanu ahayna nalaga soo galay hadalkaas waa hadalka ee safiirka Bashiir Sheekh Umar Good oo Mareykan iyo Canada matala dawladda Soomaa dawladda Mareykanka oo u sheego halkana uu ka waramay oona aragtida rasmiga ah ee deemagarad dawladda Soomaaliland ayaa amshin tahay waa sidaas waxay leeyihiin waa wax dibadda naga yimiday ee ma aha wax anaga ah oo magaratay whatever laakiin kulliiba halkaas waxay ku tusaysaa in waxaan hadal tiri dibadda ayuu ka socdaa laakiin aniga dadkaygi salaasa loo kala jabiyay oo saasan fragile ka wahay amnigeygi cohesion-kii dadka dimuqraadiyadii magaat wixii oo dhan baa saa fragile ah oo saasan laga faa'iideystay still they were wax adiga ka muuqo oo Soomaaliland bay halkaas sheegaysa saasi fragile u tahay su'aashu marka waxa weeyaan ma ku dhiranayaan marka in ay intaas oo dhan iyagu og intaa aspect nooray oo dhan iyagu og iyo intaa uu safiirku aaminsan yahayba in iyagu waxaas oo dhan ma bubac dhigi karaan oo de lacagtaas iyo kharashkaas iyo magaratay Allahu subhanahu wa ta'ala waraska iyo koniska markay eegaan ma isbar bar dhigi karaan aad iyo aad bay qiimo badan ugu kacaysa I hope kelehaatu waxa rajaynayaa in dalkayga waa jecel nooray in ay xagga positive ay noogu dhacdo laakiin we very likely magaratay in ay dhahaan we cannot think that risk ay taa lagu qaadan karno waa possible ha adiyad su'aasha ee kale aan panelka soo dhigay aan doonayo in aan magaranaysa ka faa'iideysano qoyahan Nuur iyo Cabdi Fataax iyo Garabudan iyo intiin halkan Axmed iyo Hibe iyo Yunis iyo halka Cabdi Samad baan ka arkaa oo shidho buurti fuulaya saxiibka Cabdi Samad laftiga Cabdi Samad oo shidho buurti fuulaya war buurta maanta loo baahan yahay laakiin buurta waa la riyaxta shidho isagoo buurta fuulaya inuu soo galaya isagoo la buurti hala fuulo balaa Saciido intaada baa waxa rabaa inaad iftaax wax weydiiyo arinta ganacsigana wax ka dhaxo intaada su'aasha u gudbin asoo weydiin Saciido waa iftaax horta mahasiin yahay niyo horta arintan al-shabaab iyo la saano
وربحنا بدنا أن آخري كونتاكت جروب مونيتوري جروب أي سوشيال نيو أنت يو مارتي إيهاي ذا كلاوة وحيا لها عديني أنا وحا كاميدا حدا إني سجرين عدينا إني الشباب حبيرا تلوكو لهاي دي الشباب تولد ما أرق هذا وشي غيسي لكن وربحنا لها دي صوفار مارتي وحيا لها دي هاي ذا هاي سردون كورا وماشي لكن هاي ذا وحنك وضا يو أنتو كلاوية وحيرا هذا معناها عدين ما هينو لكن هذه ديالة أساسية السودان ميبي هالكاس واقع كذا لان كذا أو ده واحد بجريد يحصلوني دراهو كنتي واحد كان تاو حيا لبضان تاسو عمد لما هو أرنت كنا عصيقة أرنتي بربرة أنا يوم واحد قوى لما يوم سال سعتان با هو يوم حيا له أرنتي شغكم أنا واحد قوى أرنت بربرة إسرائيلان واحد قوى جينا إني أرنت أسو أود بالإنجليز رونتي أرونا سيقولي سيبا محايا يالي إتوبيا إنتا بدن جينا لعق واحد كله almost 30 billion دار لانا لقولي حتى واحد سميسا جينا إنا يتري لعقتي هذا بحنا هاي سنة كان أو ما رتبين من تيجي أهي يسيرنا جينا أي كتري مايا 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 يسكد بها يسيرنا واحد بحسا next year maybe you know مركا وأول دن دي أسوء نمبر الكنترول مركا ماشي ربتا أدريسا walaaya hatta inay ku tiri ka soo bixin maartay heshiiska Soomaaliland maartay maadaama ayadoo taywan arinteeda ku barashar gareeyneysa ay tiri aad maartay ka gara heshiiska la gashay Soomaaliland iyo DP World maartay banaan ku joog maxa reason aan sawlaha waxa waaye ganacsiga Soomaalidu ma yahay isku xirayeen hada aniga family ahaan warshadan saabloonta oo ilays ee qocta oo aad ninkii muxuu ka hadlayaa ninkii Soomaaliland ma aaminsanayn ma ka hadlay ninkii Ethiopia iyo China iyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo wartabiga nagu soo celinayo may waxa arintan ganacsigu hadaayay baan rabinaa wax ka dhawaa ku soo laabanaya Soomaaliland waa deganahay ganacsana oo kale laakiin waxa rabay shareholder baan ka ahaa ST warshada in la soo barco marka waxyeelaan ka wada waxa waa macnaha sabotage kuma samayn kara dib aniga company igu yeela barco waa ganacsigii oo damage soo gaaray oo warehouse kan kula had Puntland oo kale oo amaartay ilays aan gobolada kale u seelbay garan jiray baa waxa soo gaaray damage marka haba yaraate maartay de kuma soo maayn karo warshadaha inta badan qof Soomaali kuma soo maayn karo maxay la xiriir ganacsiga iyo Soomaali ganacsigoodu aad bay isugu dhex jiray arinta xoolaha Saciido oo maartay atri waxa loo soo leexiyay la sacanood aniga waxaan isleeyahay waa more security maxay la wadadii baa xiran baan isleeyahay ay mar jireen laakiin ma aha baan isleeyahay macnaha ganacsi arinta wadadu inay furnaato xasilooni la helo ganacsiga Soomaaliland bi aad ugu fiicanto aad bay xoojinaysaa maxay yeel warshado waaweyn ama dhaxe ba Soomaaliland ku yaala la sacan kuma yeelan warshadahaas laakiin warshada saabuunta oo kale tan kaloonko kale maaratay midan maaratay qamadiib oo kale hada inta badan meelo badan laga sameeyo kale baajira oo gobolada dhex xata soo gaari jirtay Soomaaliland ay soo dhufin jirtay marka anigu waxaan isleeyahay dagaalka runtii saameyn weyn wuxuu ku yeeshay mar Soomaaliland dan maaratay Puntland because warshado badan ba Soomaaliland alaabtii waxay keen jirtay dhinacaan iyo gobolada marka anigu waxaan isleeyahay runtii ma jirto sabotage oo maaratay ay dadkan keenan oo yiraahdeen ganacsiga Soomaaliland halagu sameeyay Saciido waa ku soo celiyay